عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دابة الكسوة دابة حرانسيك وراركة الصومالي دا ويدين كاكا إيماني ورباهين تسيتي حرونت هذا الحقيق مجالة الجوهر عاصمة الدولة كبلية كيه الشبه الله وحايد لسعسي دونا خدو ربي عليك نخوضو أنابو قلاء ذكري عثمان عبدي إيساقال حسن محمد سغل سمن قدب بدا أغطر كورونا محاكمي دا قسارو كرد الشيه هو ويال كسوة دعايا غاك مرحتوه إذا صوماليا تلياشي دبان لغو سمي اسكو شاندين تا أو لبريغي حلوكا madaxweyne lafta gareen oo shir guddoomiye kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wafdi ay hoggaaminayso wasiir Qadiijo oo safar shaqo ku gaaray magaalada Baydhabo maamulka isbitaalka Cadaado oo la wareegay qalab caafimaad xaalado kala duwan oo laga soo sheegayo meelo ay ka dhaceen roobab fara badan kuwaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garow marka la kulan wanaagsan saaxiibayaal sida hordhaca warka aad ku maqleysiinba taliyaashii dhawaan lagu sameeyay isku shaandheynta ayaa la bareegay xilalkoodii warbixintan cumar guuxa inoo sii dheereeyo dhawaan ayay ahayd kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu isku shaandheyn ku sameeyay taliyaasha ciidanka amniga dowlad goboleedkaasi Jubbaland maanta ayaa xilalkii waxaa kala wareegay taliyihii qaybta booliiska gobolka Jubbada hoose Sadiiq Maxamed Dogor iyo Maxamed Guuleed Xasan xil wareejintaas oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland Sadiiq Maxamed Dogor ayaa la wareegay xilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada hoose waxana uu kala wareegay Maxamed Guuleed Xasan oo loo dalacsiiyay taliyaha ku xigeenka booliiska maamulka Jubbaland kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afayeenka ciidanka booliiska waxana uu ka warbixiyay xil wareejintan iyo isku shaandheyntan uu sameeyay madaxweynaha loona gol leeyahay in la xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland isbeddelkaas iyo magacaabista waa astaamaha dhiirigelinta u noqda ciidamada dhiirigelinta u noqda saraakiisha sarkaal baa maanta la magacaabaya waqtigii loogu talagalay buu haynayaa waxaa bedelaya sarkaal kaleeto ujeedka iyo macnaha looga leeyahay ma aha sarkaalka horta inuu xilkiisa iyo waajibaadkiisa ka soo bixi waayo uu gudan waayey laakiin nidaamka iyo habdhowrka ciidamada ee dowliga ah baa wuxuu ku salaysan yahay moralgelinta ciidanka iyo isbeddelka xamaasadda sidaa darteed waxaan idiin sheegaynaa waanu tifiga saaka Jubbaland aanu jecelahay uguna yeeshnay inaanu u soo bandhigno xil wareejintii taliska ciidanka qaybta Jubbada hoose loo magacaabay gaashaanla sare Sadiiq Maxamed Dogor uguna ku wareejiyey Maxamed Xasan Guuleed oo horey taliye qayb ka ahaa haddana taliye xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ah waxaan rajaynaynaa isbeddelada la sameeyey ma noqon doonaan xilal badan baa la magacaabayaa hadda taliska sare la magacaabay waxaa la magacaabi doonaa insha allah hoggaamadiisii waxaa la magacaabi doonaa insha allah yacni dhammaan laamaha ama xubnaha ka dhiman taasna waqtigeeda bay ahaan doontaa cumar guux warbaahinta city jowhar mahadsanid cumar guux qasaaro kala duwan ayaa waxay ka dhasheen hoobiyaal lagu garaacay agagaarka madaxtooyada soomaaliya warbixintaasi waxaa muqdisho noogu soo dirtay wariyaheena shamis cabdi geedi warar kala duwan ayaa laga helayaa madaficiyo shan gaare oo ku dhacay agagaarka madaxtooyada soomaaliya waxaana ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac madaficdan ayaa ku dhacay guriga ka agdhow madaxtooyada waxaana la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen laba ruux oo dumar ah oo ku sugnaa halka ay madaficda ku dhaceen mid ka mid ah dadka halkaasi ka agdhowaa markii ay hoobiyaasha soo dhacayeen ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan boon dheere ayaa maanta waxaa nagu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo laba ayna dhaaftay xabadna ayna haleeshay xabadaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafadda iyo dugsi isku dhegan macallinkii iyo caruurtii dugsiga ayaa xoogaa firdhaa gaareen xaafadda ka dambeysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood inta xaqiijinay alxamdulilaah
جردو واحق لمدي دنا لكن عدي صوت ورطي إلهي على حساب تما هي وعندي كرنا ملهن دعوة واجرة عرب ما درس كودا هاسيدو كلا يجون وادا وعمين حدا نوال قاضي سبتال الله يلاك القاضي إلا دعوة يدو إلا عشان لحوة جاره يعني عرضي ماشي وعكد جينا يسي يعد ماشي دجنيد واسلو وذا دوا وسكو وذا دوا يوم واحد عنده غرابة وذا هايين مركا عرورتي دوكسي جرجان السنة واي كم إذا هايين حافظون وحافظ سكرارا نوكلا هي هيت سيدا سيدا وحود عين داو عيدين عدا اسبتال الله لوكال قاضي هذا الوحدي باتا حفظ كتير وكلا ملاحان عن جيريدا ساحين جيريدا نواحق لما نموغان هايو قفل بقو دون كان جوغا مالين ومبود ملاحيا فعن لنا إن لله وإن إله راجعون إلهي سمر إيمان هكسيو نوان وحن لنا الدنيا جوغ لاي أنكو إبرقاضنو إنتا أن جوغنا أنك فايدي سنو إن عبادي سنو إن إلهي مالك سمال ربضان بالجوغا أيغانا إن إلهي أبرنو إنو جنادي فردوسي إلهي كورابي أيغانا شميس عبد كيتي ورباهين تسيتي مقدشو عادة دمان سنتا شميس مدحوين لفتكرين أي أشير قدومي كل اللغو قبطي مقالة بيدبو وربحين تن سكريو عثمان عبدو وقرب كي يميديك هينو سيدي ريو مدحوينها دولة قبلتك كفر قلبي سوماليا عبد عسيس حسن محمد لفتكرين أي قدومي كل اللغو هدلي أمنيك أو كقب سومي مقالة بيدبو أي عاصمة قول كباي شركة أي واحد جوجوك أهل مها أمنجا إما قال له بيدو وحنا أنت أسرع ديرد الله جساري وحجابه قبسو ماي أسبوعي لصور دافي أيه واحد أقرش سن إن لقبته تضبط كسو أدن وح الشركة أنت أسرع وربحين لو قد جستي سراكيش أمنجا قابل سن إمام الكفر قلب سماريا كل ككذب واحد وربحين تلاها ليت ليها قيب تلحدناد محمد الشيخ عبد الله عيرو وحل بأنصري إن هوشة أمنية لقدر يقو متجوكتها هبين إمالين إن استمركزنا إن إذا ما ذو أي يجو كاشنا شعبك إن كلقان دجاجنا ذا كونفروج البيت إن عن مرنا لا أقولانين أدوغا إن أي نباتين شعبك الصوماليات إن جارهان إنت لوجيرو بيشان رمضان إن سي إن أمنية ذا يو een ibaadadooduba ay si een muxuu aha degnaana oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan Zakariya Uusmaan Cabdi warbaahinta City Jawhar wafdi hoggaaminaya wasiirka wasaaradda maaraynta musiibooyinka iyo gargaarka xukuumadda Soomaaliya Marwa Khadiija Maxamed Diriya ayaa maanta gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay warbaahintaasi waxa ay noo soo koobaysaa sagal siman oo barbarkeega taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa gaaray wafdi ay hoggaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diriye wafdiga ayaa waxa garoonka shaati guduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo masuuliyiinta maamulka magaalada Baydhabo وزير كحجين كوزارة دجرجار ككونفور قلبت سوماليا عبد القادر شق علي براكو وحنو وشجعي إني كوزارة حلي دونان أريمو دورة شقا يهولا يبرمشي ده وتبعد إن شاء الله دبا كوزارة حلي دونا لكن هدا وحنو كمان دون تاسو دوين نانو كوكيلها وزير كوزارة دا أريمو دجرجار كمارين تمسيبين كدورة كونفور قلبت مدرع عبد الناصر عبد عروش وسفر شق كومغان وزير كوزارة دجرجار كحكومة فدرة الكأهي سوماليا أي كهذا شيء وجدك أي أجارين مجال هذا بيدبو وحن حقي جنيني أفرادا سعودي عربي إنه تلقى شيء إن دك سوماليات ظروفها هذا للاقى بصدق دو شنت دولة قبلين إيو قبل كبنادر مركا ملاقى كود ومرور على بلافن عدنا وحق صاحي هدي الله أودل أقول هذا إن أفرادي كله أو دلك عمان مال هو رأيكنا عن كل وريني مركا وحن لما يسترينا تي سعودي عربي نقصو قارت هدي الله أو دل أقول هذا إلا قاروا دميهين دل قبل دي قار ولي لما قارن قبل كبنادري ملا قارن وقد والله والله صاب بلابي وحن كفرح سنة هاي إني بيدو نقرتي ميلي أني سانتيش أو ميلي لك هوبي أي ميل بيدو من كوريت سل رغن شاكي سدان سغل سيمن ورباهين تسيتي مغالا دي شوهر
weli waxaad la socotaan barnaamijka xuraasiga wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Shabeelle. Xaalado kala duwan ayaa laga soo sheegayaa meelo fara badan oo ay ka da-een roobab xooggan. Warbixintan mar kale Cumar Guux aynu sii dheereeyo. Xili meelo badan oo ka mid ah maamulada dalka, maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay biyo la'aan halkaasi ka jirta, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay deegaano ka tirsan maamulada dalka. Roobab xooggan oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ayaa ka warramay xaaladda roobab halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay, waxaana uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen, taasi oo ay ugu horreysay biyo la'aan. Cadaadana ay ka mid tahay meelaha abaaraha kala duwan laga soo sheegayay iyo deegaanada kale ee ku teedsan, waxaana xilligan uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay sameeyaan roobdoon si uu Allaah intaasi ka badan uu u siiyo. Weyn baanu shukrinaynaa shalay. Hadda oo kale abaar baan joognay, abaar baan joognay, dadku muraalka ka xumaa. Ilaahay xaawa roobuu noo keenay, ilaahay baan uga shukrinay, ilaahay baan uga shukrinay. Intaan ka warqabno waddanka oo agaaradan hadda cadaadan joogaa, roob baa ka da-ay, baadiyaha roob baa ka da-ay, magaaladana xareedda sidaatan waa aragtaan. Ilaahay nimcadiis dadkii muraalkii baa usoo toosay. Awl raashin waa la gadan waayey, roob waa la waayey, biyo waa la dhaansan waayey, farxad iyo rayn baa saa ku soo toosanay. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux. Maamulka cisbitaalka Cadaado ayaa la wareegay qalab loogu talagalay caafimaadka. Warbixintaasi waxaa inuu soo koobaysa Shamis Cabdigeedi. Xilli maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyey uu sheegay in cisbitaalka degmadaasi ay ka jirto dawooyari baahsan, ayaa halkaasi waxaa la gaarsiiyey dawooyin loogu talagalay in lagu kaabo cisbitaalka degmada Cadaado, waxaana qayb weyn ka qaatay keenida qalabkani ama dawooyinkani ganacsato Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa Galgaduud. Maamulka cisbitaalka magaalada Cadaado ayaa sheegay in baahida weyn ee cisbitaalka ka jirtay ay ahayd in uu helo qalabka neefsiga, waxa uuna u mahadceliyey dadka qalabkani soo gaarsiiyey cisbitaalka. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa baaq u diray wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya in ay iyaguna la soo gaaraan dawooyinka kale ee ay u baahan yihiin. Waxyaalaha ugu dambeeyey aan ka wada hadlaynay oo isbitaalka u baahnaa oo baahiyoodii ugu dambeeyey qayb kasta isbitaalka markaas ay yiraahdeen warnio kuwa laga maarmaanka ah oo lambar eeda kugu jirta noo soo gudbi, waxay ahaayeen mashiimada sadda ay noo keeneen oo sida waxa waaye dhabarka ay ugu xirteen sida adag oo ka mid yihiin mashiimadaas aad aragteen oo lagu sameynayo CBC-ga, hadii ahaleed biochemistry-gi, waa mashiimo muhiim ah, hadii ahaleed raajadii, hadii ahaleed microscope-ki, inay noo keenaan waa wax emergency ah. Isbitaal aan lahayn ama aan haysan qofkii soo qalabkii agaasimuhu sheegay lacagtii lagu soo gaday. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa mar labaad, una diraynaa ama halkan ka gaarsiinaynaa fariin ah soo dirayaashiyo, wixii nima khasaarin meeshaad ugu tala gasheen bay gaareen. Maadaama istaalku yahay istaalka hooyadii dhallaanka, walaalaheenna kaleeto oo maqan oon arintan waxba ku lahayn, waxaan leenahay wax ka qaata isbitaalka Cadaado, wax ka qabta iyo Cadaado, nin walbaaba deegaanka u dhasho wax ka qabtaaye ku soo daysada walaalaheenna communitygaas xamar ka yimid. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Guud ahaan ba daawadayaal, barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta City waa inaga intaa. Waxaa si wadajir ah idinla socodsiinaya anagoo kala ah Zakariya Cusmaan Cabdi iyo Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman. Intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kiisa xigana, sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan wanaagsan.